dacwada iyo diintiyo dikrigu waa wax door wacane waa wax darajo lagu gaadha iyo dabaqyo dhaadheere danta aanu nool nahay ayay kuba dareensiine dariiqiyo ujeeddada ayay kugu dabashaaye dacdarrada ayay kaarawda kala dirirtaaye bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan marka hore ilaah ayaa mahad iska leh ilaahayna abuurtay ee aadana inaga dhigaya mahad iska leh barnaamijkan hal-abuurka golaha hal-abuurka gobolka sool wuxuu idinka soo gudbayaa idinkana imanaya kana daawanaysaan tv-ga Sam News oo barnaamijkan fududeeyay idiina soo daayay caawa waxaa halkan inala fadhiya rag ka mid ah golaha hal-abuurka gobolka sool gaar ahaan oo aan wareysi ka qaadano nin hal-abuurkan gacanteeda bidix fadhiya ee la yidhaahdo cabdisalaan ibraahim cabdi marka hore sida barnaamijku yahay waxaan ku soo dhaweynaynaa cabdisalaan oon leenahay soo dhawow cabdisalaan marka hore waxaan rabnaa inaad bulshada soomaaliyeed u sheegto bal magacaaga saddexan aad marka hore ummadda u sheegto magacaygu waa cabdisalaan ibraahim cabdi waxaan ka tirsanahay golaha hal-abuurka gobolka sool bal barbaarintaadii iyo deegaankii iyo sidii bal inagu xaji anu waxaan ku dhashay baadiyaha gobolka sool xagga hawdka deegaan la yidhaahdo indhacad ayaan ku dhashay waxbarashadii waxaan ka bilaabay laascaanood madrasadii qur-aanka ee igu horreysay waxaan ka bilaabay laascaanood muddo kadib waxaan u wareegay magaalada hargeysa iyadana in muddo wax ka baranayay intaa kadib haddana waxaan u wareegay dalka sacuudiga iyadana jaamacadaan u doontay marka waxbarashadii iyo inahaas iska waxaad inoo sameysaa cabdi waxaad inagu xajisaa hibada hal-abuurnimada goormada isku aragtay mase jirtaa cid aad ka hidiyeysan maslada oo qoyska kugu dhow anigoo yar hibada hal-abuurka iyo tirinta suugaanta waxaan isku arkay anigoo yar muddo sii horreysay waxaa jirtay inaan isku arki jiray marbaa aan sameeyo magaranaysa igu soo dhacdo dhowr beyd 3-4 beyd anigoo laakiin aan si wacan maansa u sameynoo gabay dhammaystiran aan sameyn markaasaan suran jiray warniyow 3 beyd ama 4 beyd yaad siisaayoo kugu dhaamo dee kolley gabay ku darsada oo aad siisaa qofkaa siisaa ile aduu kolley ma gabaydid baan suran jiray aduu haddana waagii dambe iska kobacdayo ilaahay soo gaadhay heerka ay maanta maray hidiyeysto raacmisa waa hibo adigu aad isku aragtay kow su-aasha jawaabteedu way jiraan awowyaashay qaarkood gabyaa way jiraan hase ahaatee waxaan isaga badinayaa inay tahay hibo ayaan u badinayaa inkastoo ay jiraan awowyaashay qaar gabya oo xagga hooya ah cabdisaanow cabdisalaan ma xusuustaa tixdii kuugu horreysay ee kugu soo dhacday yaraantaadii wallaahi tixdii igu horreysay ma xasuusto tixdii igu horreysay cabdisaan uma garanayo waana ilaaway badanaana suugaantu marka ay yar tahay ay bilowga kugu tahay xataa haddii aad garanaysidna badanaa dadku markay suugaantoodu kortee kobocdo ee weynaato ma sheegaan tii ugu horreysay waayo waxaa laga yaabaa inay raadaqaajis ka ahaydoo aysan siday maanta ugu toosan tahay aysan waagii ugu toosnayn oo isaga waa dib u akhriyo oo soranayo tolo waxaas halkaa maxaad ka waday ama halkaa waxbaa ka sii ahaa oo ima uga soo baxaan marka tixdii igu cabdisalaan suugaantu way badan tahay oo gabayga ayaa ugu horeeya geeraarka ku-xigaysta inuu naqaano nasafada iyo tixda ay meesha yidhaahdo jiiftada oo isku mid ah ku-xiga heesta ugu hooseysa suugaanta aad tirisaa maxay u badan tahay xageebay gabaygay u badan tahay ma geeraarkay u badan tahay mustixaad suugaantaan tiriyaa waxay u badan tahay haddaysan dhammaanteedba ahayn gabaygay u badan tahay had iyo goor maadaamaad gabayga wax ku tiriso waxyaalaha aad ka tixootay gabayga aad ku cabirtay ku tilmaanto kolley qof walba waxaa laga yaabaa suugaantiisu inay dhan u janjeedho oo ay dhan xoogga saarto oo magaranaysaa uu dhinac marka ani suugaantaydu badanaa waxay isaga badan tahay xagga nabadda oo deegaamada colaada iyo magaranaysa waxaasaa ka jira badanaa marka suugaantaydu waxay u janjeedhaa dhinaca iyo nabadda
maadaama ay deegaankii ay ka bilaabantay deegaankii aan joogo maadaama ay isaga baahan yihiin. waxaad sheegtay oo waxaad tiri sugaanteedu xagga nabad u badan tahay, sababtiina waad raacisay oo waxaaba tiri deegaanka iyo waxaa sababa. waayahay tixda ugu horeysa caawa aad noogu tala gashay, ma tixdu ma gabayba ma geeraarba, bal noo sheeg iyo waxa ay ku saabsan tahay. tixda ugu horeysa waa tix gabaya aan ugu talagalay barnaamijkan aan ku furano. waa tix gabay oo xagga nabadda colaad beelo walaalaa dhex martay aan ka tiriyeyo waan iyo canaan isaga badnayd. tixdaas ayaan insha allah tixdu waxay ahayd sidaan sheegay colaad dhacday ayaan kaga hadlayay. marka dhinacna canaan bay ka ahayd oo bulshada qaybaheeda kala duwan ayay canaan u ahayd oo inay magaranaysaa si dhaba dadka u kala dhex galaan ayay dhinac taabanaysa, dhinacna dadka islaynaya laftigooda ayay la hadlaysay. ma tilmaamo kale ku baxaysay, ma waana qaadashay cibaare ku baxaysay, maxay ahayd markaad sifada yar noo yaro sheegto. tixda gabayga magaceeda waxaa la yidhahdaa dadow arag. waana tix canaan iyo waano iyo waxu sheeg isugu jirta. haddaan kusoo dhowaado tixda gabayga ah waxay ku bilaabmaysaa bishaan siiyey iyo baawar baan ahayee barta lagu shiriyo geed haddii loo ballamo maalin been haddaan la sheegayn murtida waan u badiyaa baddoo guuxday la imood markaan baal ka soo galee beydgaabku ima gaadho iyo badow imaagaayee dhowr bayd anoo aan bariyo dhowr bayd anoo aan bariyo bilo u soo jeedin bismillaahi goortaan dhahan dhabu bayaansha. xaajada badhkeed waa inaad oday u baaqdaayo waa inaad bar loo waabay iyo gole ku beegtaayo waa inaad badbaadiyo wanaag baafisaa abid. badankiin waxaydan ogeyn yaa bidhaansadee bari iyo galbeed waxa ka yimi baabulliya weere barrimadii hareeriga lahaa yaa barhkoo degaye baraaruga kuwii aan lahaa eembirta u tuuray baqalyuhu kuwii aan lahaa yaanu idin boobin bar cidlaa intay jiifsadeen baylah lagu sheeg. ballankii ilaahay nin ragi wuu ibeer garane barta aan u jeediyo qasdigu wuu u baxayaaye ka bari balaayadu. ballankii ilaahay nin ragi wuu ibeer garane barta aan u jeediyo qasdigu wuu u baxayaaye balaayadu intay kaa fog tahay waa iskaga baydhe ka bariise weeyoo xumaan looma soo baxo ee waxaan baafiyaa. waa inaad kala badbaadaane waa inaad balaayiyo colaad dhan uga baydhaane waa inaad barwaaqiyo wanaag barida saartaane waa inaad wanaag beerataan labada baallood ee qaran baaxad weyn waa inaad dib u binaysaan. garaadadu wixii loo boqraday haatan baalmaree wixii lagu ballamay iyo wanaag uma boqoolaane baaq ay diraan iyo ma jiro nabaday beeraane waa baylah meeshay ahayd inay ku beegmaane intaan beladu dhicin meel korkaa kama bidhaanshaane birtu maalintay dananto yay soo baraarugiye haddii daacad beerkoodu yahay bele ma yeedheene boqolaalka ruux maalin qura lama bireeyeene uurkoo bukaa badanka sare nabad ku baaqaaye dadow arag bal xaajadu inay bohol ka laalaado. odayaal bukoorada sitiyo budhadh la soo gooyey waa waxa bulshada hoday wakhtigan ee bartaa dhigaye haddii beelo nabadeed colaad baani saamayso oo meydku tiro beelo oo boholo loo jeexo oo dhaawacaan laga bugsoon badanka soo gaadho biyo kuma runsheeyaane way sii babinayaane haddii daacad beerkoodu yahay bele ma yeedheene boqolaalkan ruux maalin qura lama bireeyeene uurkoo bukaa badanka sare nabad ku baaqaaye dadow arag bal xaajadu inay bohol ka laalaado. culimmadu siday beri ahayd haatan baalmaree inkastay jahliga baaciyaan baab kalaa maqane booskay lahaayeen waa sii bannaan yahay inkastoo barhkood uu wanaag sama ku baaqaayo barh kalaa hurdo aan u kicin howlaha badane haddii daacad beerkoodu yahay bele ma yeedheene boqolaalka ruux maalin qura lama bireeyeene uurkoo bukaa badanka sare nabad ku baaqaaye dadow arag bal xaajadu inay bohol ka laalaado. haddii aan dabkaa baxay haddeer cidi bakhtiinaynin haddaan baaxad weyn oo fardaha goobta laga baajin tignikada haddaan laga bakhtiin baawarkiiyo leydhka aakaha haddaan laga
aakaha haddaan lagu burburin bawacyo sii jeeda in xumaantu ay baaqataa buugga kuma taale dadow arag bal xaajadu inay bohol ka laalaado gabaygii dadow arag intaasoo isna ku saafay gabayga labaad ee inoo xiga bal waxaad ugu tala gashay iyo waxa uu ku saabsan yahay intaad inoo sheegto isagana inoo raac gabayga labaad ee inoo xigi doona waxaa la yidhahdaa geliya maankiina isaguna si guud inoo xigaya inoo labeeya magaciisa waxaa la yidhahdaa geliya maankiina geliya maankiina waxa uu ka hadlayaa bulshada uunbuu si guud isaguna ula hadlayaa oo wax u tilmaamaya oo wacyigelin uu u yahay markaa gabaygii geliya maankiina waxa uu ku bilaabmayaa sida tan macnaa gabay ragow loo bartaa maanse iyo luuqee miftaaxeeda goortaad heshaa lagu madiixaayo la iskama marshee waa inaad meel u dayataaye adoo magac abwaan sheegtay oo lagu malaynayo markii madasha geedkiiyo la tago golo la meegaaray hadduu kaa maroorsamo kolkaa waa mushkilad weyn macno male haddaan gabayga jirin dhaga maqlaayaaye maskaxdiiyo haddaan maanku qaban meel xunbuu tegiye miyi iyo maskaxdiiyo haddaan maanku qaban meel xunbuu tegiye marti uma ahiya waxaan ka hela madal awowyaale miyi iyo magaalaba nafluhu maqal codkaygiiyo magacayga goortay maqlaan waa u mashxaradaane aan mariyo gabaygaygu waa meey arooryaada waxaan marag u haystaa jiro igu qoran meele maroor baa wuxuu idinka galay meesha qoorta ahe midigtiina waxayaal mar qura milicsan maysaane macdantiiyo barwaaqada la dhigay kama macaashtaane malaygii badaha noogu jiray oo wax kaa maqane maraakiib intii loola yimi baylaha lagu maaliye malaayiintan baa laga raraa maalin iyo leyle xaajada ah moogaanine geliya maankiina muqdishiyo magaalada berbera marinka buuhoodle misbaaxyada hargeysiyo jigjiga muxubadii jowhar mudug iyo kismaayiyo ilaa webiga meeshiisa tolka magaca weyn liyo halkii madaxdu ay joogtay maydh iyo ilaa xiis dhulwaan mari aqaanaaye kala maarmi maayaane waa laba mataanoode mid hadday bukaan tahay tan kale waa madowdahaye iyadana ha moogaanine geliya maankiina afartaa ma'dii aan bartiyo maanse meel maradheh roob meelfo ka hilaacay iyo milicsigii hawddhe mawjado isdhaafiyo gudgude soo mirkacay leyldhe qalqallooc murtidu kuma wacnee gabay muggiisiidheh maaxiyo xareed soconaysiyo lama maleeyaandheh madaafiic dhacaysiyo rasaas maalin lays helay dheh afar kalena maansada hadhiya muunadii gabaydheh ruuxii mundida kugu dhuftee kaaga mudo feedha iyo kii markaa kugu ligliga daabka madaxiisa waa laba mataanoo mid weligeeri kula maagye iyadana ha moogaanine geliya maankiina adduunyadan dayaxa meeraysee meelo sare gaadhay waxa teenna meel hoose dhigay ee manjaha gooyey magicii habbo waa qabiil lagu madiixaaye nin waliba tolkii iyo midxiga waa u mashxaradaaye maalintii timaadaba tolla ay magacu weeyaane iyadana ha moogaanine geliya maankiina taariikhdu waa macallin aan maalin kaa tegine marunbaad u aydaa waxaad maanta dhigataaye mahuraanna waa cawska hadhay milayga jiilaale midho geed ku yaal looma qubo miidda kuu rarana macrifiya tacliin bay khalqigu magac ku yeeshaane jahli inaan marnaba lagu hodmayn geliya maankiina afartaa ma'dii aan bartiya maanse meel maradheh roob meelfo ka hilaacay iyo milicsigii hawddhe mawjado isdhaafiyo gudgude soo mirkacay leyldheh qalqallooc murtidu kuma wacnee gabay muggiisiidheh maaxiyo xareed soconaysiyo lama maleeyaandheh madaafiic dhacaysiyo rasaas maalin lays helay dheh afar kalena maansada hadhiyo muunadii gabaydheh waxba gabaygu yuu ila mudh odhan oo malkada goyne waxba yaanu meel aanan rabin caasha soo marinna shay aan idiin muuqan baan meel fog ka arkaaye cadow idinma kalayaa jiree meel u wada jeesta maskaxda iyo maanka iyo caqliga madaxa liiliija mugdigiiyo ka soo baxa intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga oo aynu golaha qaybihiisa kale kusii gudageli doono waxaanu idinkaga tegaynaa annaga iyo tv-ga caalamiga sabnigiisa oo isku duuban is arag dambe iyo kulanti dambe oo xiisa leh dhammaan nabadgelyo korkiina ahaato dacwada iyo diintiyo dikrigu waa wax door wacane waa wax darajo lagu gaadha iyo dabaqyo dhaadheere danta aanu nool nahay ayay kuba dareensiine
dariiqiyo ujeeddada ayay kugu dabashaaye daadarada ayay kaarawda kala dirirtaaye